barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo maanta ka qayb galaya isla markaana khudbad ka jeedinaya shirka garsoorayaasha ee waddanka Uganda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka mid tahay. Waxa uu sheegay Yoweri Museveni in ay jiraan waddamo badan oo aan wax dowlada lahayn. Waxa uuna sheegay in tusaalo ay ka mid tahay waddamadaasi Soomaaliya. Waxa uu kaloo yiri ma jiro system habaysan oo waddamadaasi lagu ka shaqeeyo ama lagu maamulo. Waxa uu yiri waxaa kaloo jira waddamo kale kuwaasi oo aan hadda sheegin arrimo la xiriira diblomaasiyadda. Hase yeeshee waxa uu carab dhabay Soomaaliya isagoo sheegay inaanay wax dowlada lahayn. Arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaan wax ka weydiinayaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku sugan waddanka Britain isla markaana aqoonyahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo geeskaba. Maxamed, haddii aad maqli karto, muxuu ka dhigan yahay hadalka madaxweyne Yoweri Museveni ee ah in Soomaaliya aanay lahayn wax dowlada? Waad mahadsan tahay Cabdulaahi. Hadalka madaxweyne Museveni wuxuu caddeeyey hadalladii mutacallimiinta baraasaysa Soomaaliya ay muddada dheer ku celcelinayeen ay qorayeen hadday Soomaali yihiin iyo hadday aysan ahaynba, khaasatan kuwa u dhundaloola xaaladda khilaafaadka iyo qaska ka jira waddanka gudihiisa iyo sida qaramada burburay u shaqeeyaan. Madaxweynuhu warkiisa waxaa ku caddaa in waddanka aanu lahayn authority oo ah hadka dowladnimo, hadday garsoor tahay, hadday police tahay, hadday military tahay, degmooyin isku xiran aanay jirin. Wixii aanu qoraynay muddada dheer oo ahaa in degmada Afgooye iyo tan Owdhigle aysan war isu hayn, Hurwa iyo Madiina aysan war isu hayn booliiskeedu, inaan waddanka system dowli ah oo shaqeynaya jirin sida caadiga ana oo cilmiga ana, qaabab lagu cabiro ayaa jira dowladnimada qaabkay u shaqeyso. Muddo dheer oo ayaa halbeega lagu cabiro dowladnimada adduunyada oo dhan, waxa ay Soomaaliya uga jirta meesha ugu hooseysa. Waddanka ku xiga wuxuu ahaa South Sudan oo madaxweyne Museveni ka mid a sida muuqata waddamada uu ka gaabsaday inuu tilmaamo. Marka meelaha qaramadaasoo dhan ay burbursan yihiin oo aanay dowladdu si dhaba uga wada shaqeynin ayay tilmaan u tahay hadalkiisu, iyo inay aan loo arag wax xun oo ah in loo arko dhiirigelin hadalkiisa oo inta dadka Soomaalidu dib isugu noqdaan ay dowlad dhab ah samaystaan. Laakiin Maxamed, dabcan haba iska tabar yaraato dowladda Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxay leedahay dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo maamulkeeda dowligaana uu shaqeeyo, inkastoo meelaha qaar uusan gaarin. Marka miyaa taa la dafiri karaa? Lama dafiri karo Cabdulaahi, laakiin tan jirta xaqiiqada waxay tahay dowladnimada Soomaaliya aqoonsigeeda dhabta wuxuu bilowday 2013 oo dowladda Maraykanka oo dowladaha dunyada u weyn ay aqoonsatay, kadibna kuwii ku xigay si rasmi u aqoonsaday inay danjirayaal ka gudoomeen. Wixii ka horreeyay danjiro Soomaaliya intay soo magacaabato Yurub lama imanin, Maraykankana si dhaba loogama qaabilay. Laakiin tan cad ayaa waxay tahay muddo dheer inaanu waddanku lahayn dowlad wada xukumi karta. Waxaan maanta jirin dowlad magaalada Muqdisho si dhaba uga wada talisa ayaan jirin oo xaqiiqatan ah. Waxaan ogyahay madaxweynuhu aanu sii tilmaamayn, laakiin daraasada la berso Soomaaliya ku cad in xarakada Al-Shabaab Al-Mujaahidiin iyo tan dowladnimada Soomaaliya maanta jirta ay tahay waxa loogu yeero afka qalaad parallel government, laba dowladood wax u eg oo isareer socda inay Muqdisho ka jiraan oo ay qaataan canshuur labadaba, magaalada wada canshuuraan, booliiskooda magaalada ka wada shaqeeyo, Shabaab haddaysan xoog ku joogin magaalada ay si kale ku joogaan, oo ciidankoodii dhar caddaa uu magaalada ku jiro, suuqa bakaaraha ayaga awoodda u badan kuleeyihiin, waxaasoo dhan cilmi baarista Soomaaliya laga sameeyay ku caddahay. Marka lama beenin karo xaqiiqda kasoo baxaysa daraasada la sameeyey. Waxa ay tahay xaqiiqdu in Soomaalidu dib intay isugu noqoto ay dib u qaabayso dowladnimadeeda, inay dib isugu noqoto, inay dib uga tashato aayaheeda. Way, marka aan dhinaca diblomaasiyadda ka eegeyno, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya markaan eegno hadalka madaxweynaha Uganda? Dowladda Soomaaliya wax tallaaba ah oo ama reaction ah oo tan celis ah kama samayn karto hadalka madaxweynaha Uganda, waayo madaxweynaha Uganda ma aha shaqsi caadi ah. Waxa uu ka mid yahay stakeholderada gacmaha kula jira arrinta Soomaaliya ee lugta xoogale ku leh, ciidanka ugu badan ee maanta ajnabi ee koonfurta Soomaaliya ku jira waa ciidankiisa Uganda, waxaana biila oo meesha ku haya midowga Yurub dhinaca dhaqaalaha,
dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waxaa ka caawiya iyo sirdoonka iyo hawada iyo diyaaradaha lagu raro marka la celinayo iyo marka la keenayabana Maraykanka. Marka nin loo babac dhigi karo oo sidii ergegii qaramada midoobe oo kale la handadi karo ama la hujumi karo ma aha madaxweynaha Uganda. Way samayn karaan inay si hoose ula hadlaan Uganda, waxaana biila oo meesha ku haya midooda Yurub dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waxaa ka caawiya iyo sirdoonka iyo hawada iyo diyaaradaha lagu raro marka la celinayo iyo marka la keenayabana Maraykanka. Marka nin loo babac dhigi karo oo sidii ergegii qaramada midoobe oo kale la handadi karo ama la hujumi karo ma aha madaxweynaha Uganda. Way samayn karaan inay si hoose ula hadlaan, laakiin si public ah nin wax loo yeeli karo ma aha. Wax cawaaqib xun ayaa ka iman kara madaxweynaha Uganda oo la isku dayo in la hujumo, waxay yeelan doontaa consequence aan caadi ahayn. Ciidamada caawa dilla Soomaaliya waardiyeya waa ciidankiisii, ciidamada madaxda dowladda Soomaalida ee maanta jirta waardiyeya, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama afhayeenka baarlamaanka ha noqoto, waa ciidamadii AMISOM ee Uganda, kuwa gobollada ku maqan waayaga, kuwa shabaab xuduud kale la ee hortaagan waayagi, nin si sahlan hadalkiisa loo dhigi kara ma aha. Way waad ogtahay oo Soomaaliya waxa ay xiriir wanaagsan la samaysanaysaa wadamada Ethiopia, Eritrea, iyadoo la hadalhay in ciidamo wadamadaas ka socda ay suuragal tahay in ay bedelaan kuwa wadamada kale ka socda sida Uganda iyo Burundi. Ma loo fasiran karaa in madaxweynaha Uganda uu ka caraysan yahay xiriirka sii xoogaysanaya iyo saameynta ka dhalan karta mustaqbalka? Waa la oran karaa, waana wax macquula u dhici kara, waana imuuqatayba tallaabooyinkii dhacay berihii lasoo dhaafayeen ku cadayd, iyo sidii degdega ahaa ugu yeeray farmaajo uu uga wacay meesha la yiraahdo Kampala oo hal maalin kusoo joogay, taasoo madaxweynaha sababta u wacay ay cadeeyeen madaxtooyada Kampala inay ahayd inuu helo qualifications waxa dhacaya gobolka geeska Afrika ka socda, khaasatan waxa ka dhex socda Dr. Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerqi iyo Farmaajo. Taasna dee waxaa la filayay in warbixin inta la siiyey uu fahmay say wax u socdaan, laakiin tan cadeyn ah xaqiiqda ah ee la rabo shacbiga Soomaaliyeed inuu ogaado ayaa waxay tahay ciidanka Uganda uu ka duwan yahay ciidamada Eritrea iyo Ethiopia iyo wadamada dariska la'a Soomaaliya. Ciidanka Uganda wuxuu ahaa kii sharciyadda lagu siiyey ay wadanka uga baxeen ciidanka Ethiopia 2009, markii ciidanka Uganda wadanka la geeyey 2007, mana ahan ciidan shacbiga Soomaaliyeed uu xasaasiyad ka qabo ama uu isleeyahay wadankiinay qabsan doonaan ama si kale inay yeeli doonaan. Xaaladdu way isbedelaysaa haddii ciidanka Ethiopia dib oo hadda wadanka ku jira lasoo xoojiyo laguna soo kabo ciidanka Eritrea. Lama oga shacbiga Soomaaliyeed sida uu uga falcelin doono arrintaas. Most likely ama waxayna u badan tahay shacbiga Soomaaliyeed xooggiisu inuu sataa aqbali doonin oo uu arki doono wixii la lahaa integration wadamada deriska aad midoobaya inay shacbigu arrintaa ka dhibin doonaan. Waadna ogtahay shacabkan Soomaaliyeed muddo dheer ayaa faragelin ajnabiya ku socotay, muddo dheer ayaa siyaabo kala duwana laysu soo bedbedelay la damcay dalkooda ama xoog lagu qabsado ama xeelad lagu qabsado. Intaas ayagii ayaa hortaagnaa oo resist gareynaya. Waxaana u dambeysa wixii dhacay 2016 ilaa 2019 oo idiigooda horeen wadankoodana waxay u doonayaan xorriyad. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaana sidiisaba diidaya in ajnabi wadankooda ka taliyo dad ogolaanaya ma aha. Joogitaanka hadda ciidanka AMISOM iyo Uganda joogaan ayaa wixii wax garta ee Soomaali ama mutacallim ay u arkaan arrin sharaf ka dhaca. Muddada 2017 wadankooda ciidan ajnabiya ku jiro, waxaa dadku ka jeclaan lahaa ciidamadaas soo baxa oo ciidan Soomaaliyeed ay bedelaan, laakiin waxaa lagu guuleysan waayey oo lagu fasalmay in ciidan Soomaaliyeed ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee la sameeyo. Waayo ugu dambeyntii marka miyay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ka aamusi doonto arrintan, oo haddii ay taa dabcan aqbasho macnaheedu noqonayso inay aqbashay hadalka madaxweynaha waddanka Uganda oo dad badan oo Soomaaliha ay haddaba aada uga falcelinayaan? Waxaan maqlay inay hadda ku jiraan wada xaajood dhexdooda ah oo ay ka tashanayaan waxay ka yeeli lahaayeen. Marka say yeeli doonaan ama waxa ka soo bixi doona ma garan karno, laakiin tan cad ayaa waxay tahay Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda inuusan ahayn nin loo bareeri karo. Dowladnimada la sheeganayo ee maanta xamar laga sheeganayo
بلا صوماليا لغو فبيو ننك لغو حيا ايابا اساقا هدو عاو اينا كجوغة بلا صوماليا حالا نقليو ايا تلقل كمقالة حمركاد عيا اهمدان لوقت كيسانيبا واي